بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. واصل عبارة علي بلا قود هان وحان تكون سلام يا سلامة إسلامك أصحابته لما بشدر في سومالان قود يد بدبأ طبعا تقول سلام يا صلاة السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب كنت وحن شعر يستي إن نقضيه إن نقضيه هذا الكسويري مسؤول كمدة مسؤولين تحسب كرمية وأن شريطه كداوضي براها برشدة أما حاجة من يدي ده أن وأغوني هن محمد علي بله مرك هوريا قويها كوا سلام يا محمد علي بله وسلام يا أن محمد علي بله مقعان وداقنايو حاجة سنة مش كغيرة دوني النوح أنا يسلمان علي بله سلوى محمد علي بله aan wuxuun baan runtii u soo qabsaday bal inaan dadka fahansiiyo ama aan bal toosiyo hadalkii ka soo yeedhay maxamed cali bile. Maxamed cali bile wuxuu la soo fadhiistay masraxa ama ميديا دو حلو صفر يستور قد أبا وراقود أن أورون تي سقو إنو شاقين عن وراقه هاسي إنه يرون يين إنه يبين يين من دعانو وركي دهين لكن أو كسو برنتي غريستي أما كسو يحيطي يوم براها بوشدا غيرهان حق فيسبوك أن يمالا وفصي دادا قيبا كاميدا أن محمد هذا الكيس وحو كوة جانا أو تشيدد أو أسوى قبصدي أما مير يد السوية ياري أما شدك ترعيد وقبطي آي أحيد إنو النقضيو خطبدي قدومي عبد الحمان عبد الله عرش أو كتشيدي بورمي إساقو تاقير آي أما هذا الكيس سيدة أول لغي وي tilmaamaya in khudbadii guddoomiye muuse biixi uu ka jeediyey gobolka togdheer magaalada burco na inay sax ahayd tii guddoomiye cirra ka jeediyey buuramana inay qaad ahayd. Markaan hadalkiisa dhuuxay isu soo wada ururiyey ujeedada uu u qabtay shirka jaraa'id waxay daaraydun inuu naqdiyo labadii khudbadood midna uu ka dhigo khudbad saxa oo ku habboonayd boosishinkii laga jeediyey oo khudbaddii burca ahayd midda uu ka dhigo khudbad qaldan oo aan sax ahayn. Laakiin waxa ayaan darra ah oo anigu aan shakhsiyan isweydiinaya war aqoonyahankii xisbiga kulmiye iyo jaahilkii xisbiga kulmiye hadday isku nooc u fakarayaan oo aanay فكر أهاني يا قرهان آد موضوع إنا اسكو موضوع ون أصعدان سياسة دو دونو أي حال دينا عقورة أو ده قوريسو أن أقوانا اسكو دامانو وحنو كفليني محمد علي وحو هرقي دي أقوان تلو فلاي دوانا أي حيدينو كبيري حسب من قرمية إساقا إيه بروفسور أحمد سماعيل سامطريو ورقان رجيني إني ilaa kulmiye waanu ogeynay bal inay aqoon ku kordhiyaan oo wax aqoona bal inay ku kordhiyaan baanu ka filaynay. Saaka barkaan dhegaystay maxamed cali rutii waxaan la yaabo ninkaasi wuxuu sitay laba waraaqood oo weliba isagu uu afkiisa ka cadeeyey inaanu garanaynin waraaqahani inay feeg yihiin inay waraaqa runa yihiin isagu afkiisa inooga sheegay. Haddana waraaqaha wuxuu ku dul xidhaayay khudbadii gudoomiye cabdiraxmaan cirro
uka jeediyey buuran, isagoo saxaya dhanka kalena khudbaddii muuse bixiyey cabdi ka jeediyey burco. Wa ayaan darro in aqoonyahankoodu isu miisaami kari waayo siyaasadda. Wuxuun baan jeclahay inaan ku dheeraan maayo inaan laba kelmadood oo kooban ku hogal tusaaleeye Maxamed Cali, oo aan rajaynayo in raggii ay xisbiga Kulmiye aqoonta u haysteen. Siyaasaddu waa nabadgelyo. Shacabka reer Somaliland wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, u baahan yahay, uma baahna colaad. Markuu ninku madaxweyne doonayo ee dalkaa dhan ee shiikh iyo shariif bale ee masaakiin leh ee dad ladan leh ee madaqadaa dhana doonayo inuu hoggaan u noqdo, waa inuu la yimaadaa wixii dalkan uu ku horumarin lahaa. Waa inuu ku ololeeyaa hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyihii tahay, hadday laydhkii tahay, hadday wadooyinkii tahay. Dalka dhammaan noloshiisii aasaasiga ahayd waa qabyo. Xisbiyadana waxaa looga baahan yahay in ay ka warramaan dowladdu iyadaa dhammaystirta nolosha aasaasiga ah ee bulshada. Waa in ardayga yar helaa ee aan awoodi karayn ee reerka masaakiinta ka dhashay waa inuu heli karayaa waxbarasho dowladdu ay uga dhigto free. Waa inuu ka heli karayaa biyo nadiifa, waa in la heli karayaa. Waa in hooyada xanuunsanaysa iyo hooyada umulaysa iyo ilmaha bukaa waa inay heli karayaan caafimaad dowladdu kabayso. Waa in la heli karayaa wadooyin magaalooyinka isugu gudbayaan. Waa in la heli karayaa biyo, light, yacnihii nolosha aasaasiga ah ee waxbarashada leh ee caafimaadka leh. Inay xisbigu la yimaado kambeynkiisii wuxuu ka bedelayo iyo wuxuu ka qabanayo ninka madaxweyne doonayaan ku ololeeyo weeyaan oo ummadda la hor yimaado. Waxa ayaan daraa in xisbigii Kulmiye ololihiisu uu ku soo ururay colaad ummadda laga dhex abuuro. Colaad ummadda laga dhex abuuro inuu xisbigii Kulmiye dhammaantii ku soo ururay. Waynu maqlaynay guddoomiyaha Muuse Biixi khudbaddii uu ka jeediyey gobolka Togdheer. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad daaran colaad. Waxay ahayd khudbad ka turjumaysa in shacabkan isdilo. Waxay ahayd khudbad nabadgelyada dalka gelin karta khalkhal. Somaliland maanta uma baahna colaad, uma baahna, uma baahnin hooyo qaxda, uma baahnin ilmo yar oo bacadka la laalaadiyo lala qaxo, uma baahnin ina dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo waxbartay oo xabadiinta ku dhacdo dhinta. Waxaynu u baahannay nabadgelyo, waxaynu u baahannay abni. Nabadgelyadu waa maftaaxa nolosha. Markaad nabadgelyo hesho, nabadgelyo markaad hesho ayaad waxbarasho heli kartaa, caafimaad heli kartaa, biyo heli kartaa, yacnii noloshaa ku xidhan nabadgelyada. Somaliland waxa keliya ku naalootaa waa waxbarasho, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waxaad moodaa xisbiga Kulmiye inuu ku daba jiro inuu burburiyo nabadgelyadii Soomaaliya. Lama yaabin in dee xisbiga Kulmiye sida dhaqanka u ahayd uu khudbadaha noocaas oo kale aad jeediyo ee aada mooddo inay abniga iyo nabadgelyada khatar ku tahay. Laakiin waxaan la yaabay aqoonyahankii kusoo biiray ee Maxamed Cali kamidka ahaa, ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar kamidka ahaa, ee aanu ka filaynay inay jahliga wadana dhex yaalla aqoon ku kordhiyaan, ayaa iyagii la soo fadhiistay masraxyada. Waxa weli aanu u aragnaa in wadani xamar la kulayay. Waxaanu caddaymaheedii haynaa oo xilliga loo baahdo aanu caddayn karaa xawaaladihii xisbiga Kulmiye uu lacagta mariyey ee xamar ugu hagaajiyey, xamar ku diray. Xisbiga Kulmiye lacag buu ka diray Hargeysa gudaheeda,
xamar buu u diray, maaha markii u horreysay, waa markii labaad. Inta cad xawaaridii lagu diray baanu haynaa. Magacyadii iyo shakhsiyaadkii lagu hagaajiyey ee Kulmiye u idmaday Muqdisho inay olole ka sameeyaan sucmadda lagaga dilayo xisbiga wadani, sucmadda Soomaalilandna lagu dilayo, oo calankii u ahaa astaanta wadani in xamar la dhex lulo, waxaa lagu bixiyay dhaqaale fara badan. Wadadii la mariyay baynu haynaa, labadii xawaaridood lacag diray baanu haynaa, shakhsiyaadkii loo diray iyo magacyada lagu hagaajiyey ee hawsha halkaa ka fulisay baanu haynaa. Saacadda loo baahdana aan soo bandhigi doonaa haddaanu xisbi wadani. Saacadda loo baahdana aanu soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan la yaab leh in aqoonyahan Maxamed Cali uu la yimaado laba waraaqood oo isagu aanu iska hubin cid soo qortay. Welibana afkiisa dee wadubay u dhegaysan doontaan wuxuu ku jirtaa miidiyada oo ibakay taallaa baha baraha bulshada. Afkiisa wuxuu ka cadaynaya inaan waraaqaha ogeyn inay saxiyiin iyo inay qalatiin. Haddana wuxuu ku naqdeeyaa khudbadii madaxweyne, khudbadii guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro, isagoo saxaya khudbadii guddoomiye Muuse Bixi ka jeediyey Barxo. Xisbiga Kulmiye waxaan u leenahay, waan ku soo gabagabeynayaa, ninka dalkan ka doonaya inuu madaxweyne ku noqdo, ama Muuse ha ahaado, ama Cabdiraxmaan ha ahaado, ama Faysal ha ahaadee, waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado dalkan wuxuu ka bedelayay. Waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado hawshu ka qaban lahaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga horumarka, yacnihii dalkan iyo dadkan, shacabkan, dowladdu iyadaa nolosha rasmiga ah ee ummadda ee aasaasiga ah dowladda loo doorta, dowladdana qabata. Maaha in wasiirku suud weyn iska soo xidho oo lacag jeebka ku shubto oo gabadhi waaweyn ka haysto oo shacabkuna dulmanaado. Muhiimaddu waxa weeye dowladdu, dowladnimadu waxa weeye in ay dhammaystiraan dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee shacabka, in dhaqaalihii dalka inta la qaado xamar loo diro, lacagta xamar lagu diray ee wariyayaasha la geliyey, ee ragga xamar fadhiya Kulmiyaha loo diray, ee la yidhi calamadii wadani sameeya, ee la yidhi xaflada ku qabta, ee dhaqaalahaasoo dhammi jeebka Kulmiye ka baxay iyo jeebka xukuumadda, waxaa la yaab leh sucmadda dhimanaysaa waa tee, sharafta la dilayaa waa tee, ma tii wadani uunba maya. Dhammaan waxaa la dilayaa sharaftii shacabka reer Soomaaliland. Waxaa meel lagaga dhacayaa jiritaankii Soomaaliland. Waxaa meel lagaga dhacayaa mowqifkii shacabku lahaa ee gooni isutaaga Soomaaliland. Intaasba meel baa lagaga dhacayaa. Haddana kursi baa laga doonayaa oo madaxnimaa laga doonayaa in dalka laga noqdo. War Kulmiye caynkan uu shaqaynayaa maaha qaabkii qof kursi doonaya u shaqayn jiray. Dalkana in colaad la geliya maaha, in nabarro bogsadeen la xoqo maaha, in waxaynu ka soo gudubnay khudbada laga dhigto oo olole laga dhigto xamar baa inta lacag loo diro la yidhahdo wadani baa xamar jooga, oo magaaladii dagaalka laga riday ee xabadda laga bilaabay ee kumanaanka qof ku dhinteen ee shalay hormuudka uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, inuu maantana la hor istaago uu la hor yimaado tii mid lamida waa ayaan daro. War dalka waxaan leenahay, Muuse waxaad ka doonaysaa kursi, u sheeg shacabka waxaad u qabanayso. Shacabka waxaad u qabanayso biyo la-aanta Hargeysa ka jirta, waxaad ka qabanayso caruurtan iskuulladii lacagta aan xad ka lahayn iyo masaakiintu aanay awoodi karin, waxaad ka qabanayso caafimaadka, waxaad ka qabanayso waxyaabaha noocaasa. Baa loo baahan yahay inuu qofku madaxweyne doonaya dalka, inuu hogaamiye doonaya, inuu ka dhigto waan hadda kusoo urunayaa oo roo Kulmiye aan leh mid maxaa u dambeeya la dhihi misaa kaala siisido in Kulmiye hoggaankiisu colaad wado. Waxa u dambeysay xalay oo ciyaal gawaadhi wata lagu loo diray gurigii guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro oo la yidhi shiida radeeg. Taasaa u dambeysay. War mashiid lays shiido
warma madax ciyaal loo diro, warma ma dagaal dub loo soo, sidan waxba lagu heli maayo, kursigan laguma fuulo. Reer Kulmiye waxaan leeyahay noocan kursi laguma fuule. Kursiga waxaa lagu fuulaa aqoon, kursiga waxaa lagu fuulaa xirfad, sulxiga waxaa lagu fuulaa dadka waxaad u qabanayso. Maxamed Cali, waxaan leeyahay waxaan ka rajaynaynay adiga iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatariyo jahliga Kulmiye dhex yaalay aqoon ku dhisaa, ka rajaynaynay. Laakiin idin kama na rajaynayn inay aqoontaradii soo raacdaan oo idinkii wax aan suurtagal ahayn oo subnabanaba isu keena ayaad Maxamed Cali ula soo fadhiisatay TV-yada. Kamaana fili waxaanu kaa filinay inaad u caqli celiso Kulmiye, inaad mujaahidka u caqli celiso, inaad sistemka ololaha ee nadiifta ah u sheegto, wadooyinka cilmiyeysana loo maro, madaxnimada inaad u sheegtaa baan doonayn. Laakiin maanaan filayn inaad adag dee soo dhinac fadhiisato. Aad baan idii salaamayaa. Runtii wuxuun baan u soo galay dee Maxamed Cali oo nin reer Kanada ah, webiga Hargeysa jooga, oo beri dhaweyd dhowaan arkayay inuu Kulmiye ku biiray, oo runtii raggan aqoonta u tuumaayay ahaa ee aan islahaa siyaasad aqoonaysan oo dee tii wasranka ah oo dimuqraadiyadii ku jirto oo ayuu ku kordhin doonaa ayaa wuxuu ku soo kordhiyey nabnabkii awalba Kulmiye sawireed sukan jiray sida laba waraaqood oo sukaankii Kulmiyaabuu sukaanay oo maanta bas waxaa la soo fariistay. War dalkani nabad buu u baahanyay. Kulmiye waxaanu leenahay war nabadda ha ku ciyaarina, nabadda ha ku ciyaarina. Nabaddu xisbi walba waa u dan, shacabka waa u dan, geeska Afrika waa u dan. Dagaal iyo colaad iyo qaxcidna uma baahna. Sidaynu ummaddeenna biyaa u gaadhsiin lahayn, sidaynu caafimaad u gaadhsiin lahayn, sidaynu waxbarasho u gaadhsiin lahayn ayaa lagu loolamayaa. Kursi baa laysku hayaa oo lagu baratamayaa. Dhib kale ma jirto, kii Ilaahay qorana uu fuulaya. Waxaan qorayn ma fuulay, kii Ilaahay qoran baa kursiga fuulaya. Laakiin dalkayaan la gelin colaad, dalkayaan colaad la gelin. Shalay kuwii dhintay ee xaqdarada ku dhintay, ee aqoondarada ku dhintay, ee xabadda iyo dabka la geliyey, ee lagu laayay aqoondarada lagu laayay, in maanta dub loogula tago xasuusin oo kaarkii dub loo xoqdo oo dalkii colaadaba la geliya, war inaad dhiqmayso, inaad dhiqmayso dub isugu noqda. Reer Kulmiye waxaan leeyahay dub isugu noqda. Dhammaantiin waad wada salaamayaa. Intaasuun bay runtii aan jeclaystay Maxamed Cali aan ku arkayay baraha bulshada isagoo waxii Kulmiye isu geygeyn jiray ee sawirka ahayd ee labada sawir inta laysu keeno kolba Nairobi iyo Xamar, isagoo tii isaguna la soo fooftagay oo laba waraaqood oo aanu hubin soo qaatay oo khudbadiina isku dhajiyo baa arkayay. Reer Kulmiye waxaan leeyahay war iska nab wax la isku nabnabaa, inta ka shaqayn maayaan dadkan iyo dalkan waxa u qaban lahayd in ku ololeeya oo ummadda u sheega. Ummadda u sheega dalkan iyo dadkan waxa u qaban lahayd in ummadda u sheega. Iska daaya in ololihiinu xamar ku ekaado. Sucumadda iyo sharafta ha ka dilina, sucumadda iyo sharafta ha ka dilina Soomaaliland. Dad baa kusoo halgamay, Soomaaliland waxbay qabsatay, 72 sannadood bay nabadgelyo tahay, shacabkeedu wax qabsaday, nabadgelyaa ka jirta. Intaasaynu ku naaloonaa, adeegyadii bulshada dhan bay naga qabiyaa. Waxaynu u baahanahay xisbiyadu inay noqdaan qaar adeegyada bulshada dhammaystira inta ka dhiman oo ummaddan baahida ka saara ta waxbarasho, ta caafimaad, hooyooyinka is-umul raacaya bil-dhakhaatiirta aan haysan, caruurta yaryar ee danyarta ah iskuuladii geli karin, jaamacadii geli karin. Yacni inaynu ka shaqayno nolosha qofka dad shacabkeena inaynu dhisno ku ololeynaa loo baahan yahay. Looma baahno inaynu ku ololeyno. Xamar baanin tegey, aqbali mayno, mujaahid hebel baa dhintay, luxudku la soo kacayaa. War mujaahidiintu waa kuwii shahiiday. Mujaahid hadduu jiro fulay baan dhiman. Ninkii mujaahid ahaa wuu shahiiday, beri horuu shahiiday. Xabaddu xagga hore isaga dhigay ninkii mujaahid ahaa. Inta halkan ku hadhay ayar waa intii xagga daba fadhiyi jirtay. Markaa adeer mujaahidiintana aynu u ducayna wixii dhintay Ilaahay u naxariisto. Afka ha laga daayo oo ha loo duceeyo. Wadda kale colaad ha naga gelinina. Nabad baynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa,
guushaas xisbiyadana kii ilaahay qoray baa imanaya, kii shacabku doorto ee danta sakaalka imanaya. Reer Soomaalilandna kelmad un baan leh, kelmad qurun baan dika ka tegayaa. Kelmaddan dika ka tegaya waxa weeye war nabad iyo colaad kala doorta. Reer Soomaalilandna maanta nabad iyo colaad kala doorta. Xisbiyana waa colaad, Kulmiyana waa colaad, wadanina waa nabad. Nabad iyo colaad way idin muuqatahay kala doorta. Ka idin ku doorataan unba helaysaan. Codkiindaana ummadda kala saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.